warsaxaafadeed kan kasoo baxay xisbiga mucaaradka u cidoon nuqul kamid oo soo gaaray ayaa u qornaa sidan maanta ay taariikhdu tahay 18kii bishii 7aad 2023ka shir ay isugu yimaadeen gudida fulinta ee xisbiga u cid shirkaas oo lagu lafagurayay ayaa lagu wuri xaaladda guud ee dalka gaar ahaan go'aanka sharci darrada ah ee shalay ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka gaar ahaan garabka muuse bixi hadaba gudida fulinta ee xisbiga u cid ayaa lagu wuri markaan oo aragnay go'aanka shalay ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka gaar ahaan garabka muuse bixi inuu ka soo horjeedo isla markaana uu baal marsan yahay nambar 19/2022ka gudida fulinta ee xisbiga u cid markaa arkeen go'aanka komishanka doorashooyinka qaranka gaar ahaan garabka muuse bixi ay soo saareen baa lagu wuri warsaxaafadeedkan waxa uu ahaa mid lagu soo diyaarinayay meel ka baxsan xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka garabka muuse bixi ee komishanku ay muddooyin doorashooyinka aan sharci ahayn ee xeerkii lagu qabanayay aanu jirin idoo sidoo kalena la iska indhatiray baa lagu wuri doorashadii sharciga ahayd ee xeerkeeda iyo dhaqaalaheedu diyaarka ahaayeen ee madaxtooyada in komishanka doorashooyinka qaranku uu si bareer ah oo sharciga baalmarsan u saxiixay warqadii sharci darrada ahayd ee shalay ka soo baxday komishanka qaranka ee ku taariikhaysan 17kii bishii 7aad 2023ka hadaba gudida fulinta ee xisbiga u cid waxay go'aamiyeen in go'aankii shalay ka soo baxay garabka muuse bixi ee komishanka doorashooyinka qaranka ee ku taariikhaysan 17kii bishii 7aad 2023ka sinaba uu aqbali doonin gudida fulinta ee xisbiga u cid waxay ugu digayaan gudida doorashooyinka qaranka gaar ahaan garabka muuse bixi iyo xukuumaduba inay isku dayaan qabashada doorasho aan sharci ahayn sidoo kalena waxa uu cod dheer ugu sheegayaa inay ku soo noqdaan xayidaanka sharciga waxaana warsaxaafadeedkan si wada jir u soo saaray gudida fulinta ee xisbiga u cid bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo